هنا بيها غاضي تذكر راشن كي ووكا غاضي اغلادي وايد دومين ان دولة النوم ايمن تاين انا المدح وين انا اللهين وسيرنا اللهين وين قرب الدك دك اللي سوغارة تذكر دولة هنا سوغارة الله هون حريستي لبقف اياكو غيريو دي روباب دنبا ايا دبايلا وطا او افريا لواتن كي ساعدو دي قدن بيه كد اي مغالة برعو اي قودة هنقبل كتوك دير مغالة برعو قري كدومي اي وحاكو غيريو تي هو يدي قويسكا sidoo kale degmada qoryaale hal ruux ayaa ku geeriyooday dar magaaladaasi qoryaale ku dhacay roobabka ayaa qasaare soo gaarsiiyay qoysas badan oo dabaylo xoog leh ka dumiyeen guryahay ku jireen waxaana jirin haba yaraatay wax gurmada oo aan loo fidin qoysaska khasaaruhu soo gaaray ee ku dhaqan magaalada Burco iyo waliba deegaanka hoos yimaada gobolka Togdheer hadaba shalay casar liiqi ayuu gurigani ku dumay xaafada Balaasa ee magaalada Burco waxaana ku geeriyootay hooyo ruun oo hadda ku jirta talaagada meedka ee cusbitaalka Burco ehelada hooyada geeriyootay ayaa noo sheegay inay meedka ay asal lahayn saaka loo diiday inay talaagada kala baxaan kadib markii lagu xoray lacag aanay awoodin ee halkan waxa ku dhimatay hooyadeedii qaaliga ahayd ee ayaan ku waayay masiibo Ilaahay u gartay ayaa heshay ee guriga hantideeda ayaa ku duntay ee meel kale oo hadii buuxmay wax laga saaray ma jirto deen marka ee imankana desimeedka loo asil lahaa umbaan magaranaysay tartiib ugu jirnaa lacag badan baan lagu xiray iyo magaranaysay dood far badan imka aanan u fadhin u diyaar ahayn ayaa nalagu xiray ee maamulaha ee dhaqtarka ayaa naga haysta cid kale oo naga ee maamulaha isbitaalka marka cid kale oo isku haysta iyo wax kale mushkilad uu ka taagan meesha ma jirto ee marka lacagtii aan ka bixin lahayn ama magaranaysay deen ma hayno waxa ku dhintay xaaska iyo ruux Yasiin Xasan inaan tuna wadaa inaan na wadaa gurigina waa dumi waa shalayga casarkii shalay casarkii baa heedo marka meelahan atana baa meelahan ku dhacay oo uur isku xidhi aagada dabayl guriga kala far badan oo dilaacay oo shabeeb uu jiraano laakiin dad cid baan ku dhiman guriyaha marka waxaanu jecelahay deesidii magaranaysay deena lagu soo gurman lahaa een shalay saddexdii marka yahayn ayaa roobkaasi nehera magaalada doonta mooyo dad ma dhiman laakiin dhir iyo xoolo way maadeen een maxay taa bilaaska noo yimay maidka meeshan oo ga qaadayna way ku mahadsan yihiin waxaanu leenahay Burco ayaan daran baa la yidhaahaa iyadana maxay tirahay marka Somaliland laga hadlo uguna dhaqdhaqaaq roon uguna dhiig roon waanu gaabsanay ma cabano beer waa ogtihino biyaha qaaday dadka raashinkii uu ka qaaday aqaladii way dumeen ma hadlayno waanu iska aamusnay maanta waxaan ognahay ee dawladda nooma iman taynaanan madaxweynana aanan lahayn wasiirana lahayn iminkala maydkeegii baa naloo diiday lacagkeena baa la yishan boqol agaasima male meeshu dee caafimaadna dee male dhaktarku wallaahina waa kala naloodhan keena baa la cashuurta maydka gowraca miyaa la dilay maxay taa gurigeedii baa ku dumay hantideedii meesha dhibaabo weyn baa ka dhacay dhibaabo aad iyo aad weyn baa ka dhacay wax gurmadoo yimina ma jiraan guryo far badan baa dumay geedad baa dumay dad baa ku dhintay dad baa dhaawaca waxa laala wax dawado ka soo war helayna ma jiro saaka booliska iyo maalin shalato meedkuun bay qaadeenay cidna ma soo noqoteen ma jirta maamul degmo iyo maamul gobol midna ma iman baaleeyaan wasi lagu yiri meeshii waa taas weerka sanada guriga duunsanaa iyo xor marka waxaan la codsanayna in dadkan gurmad la soo gaar dad baa waran oo guriyahooda wada dumay oo deeda wada waran way gurmad degdeg la soo gaara dadka dawladda hore soo gaadha dadka xannibaada nagaga haysta meedkayaga waxaan u baahanahay in marka hore nalaga siiyo waxa weeyaan askar baa qaadatay dhaqtar baa la og maana hayno dawladdi hoose ma hayno bada saabkii ma hayno agaasimaha cusbitaalka Burco dhaqtar Cabdi Suudi ayaa eedahaasi kala duwan ka jawaabay qofku markuu ciidanka bilaysku keeno warqad madbaaris ayay soo qortaa waaxda madbaarista ciidanka bilaysku oo sifo sharci ah martaa kadibna cusbitaalka warqada madbaarista uu ka jawaabaa markaasna ehelada loo ogol yahay inay maxay hayday meedka qaataan marka ma jirto meed lagu xiray saaka way imaadeen anigu ma joognay maamulka cusbitaalka uu joogay Cabdirashiid oo imkaar taagan baa joogay waxa lagu yiri warqadiisa ay dhidana soo gaarinay meedkii la idin siin maayo mahad Cali Goodir Star TV Burco